maanta waxaa haddana soo baxday in ay geeriyootay fanaanadeena caanka ah maamo Maryan Mursal Ciise. Si aan u ogaado arrintaas, maamada waxay ku nooshahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London ay joogtaa. Waxaan u diray walaalka weyn waaye, misna aan u joojineen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran janaalka Siico Official. Salaan kadib, fadl haddii aad ku cusub tahay janaalka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe, like, share aad dhahdo, isla markaana commentyada aad inoogu reebto wax alla wixii aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto. Intaa kadib, maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa barnaamij aan run ahaantii aad uga xumaaday oo maalmahan dambe social media ay ka naqatay wax iska caadi ah. Barnaamijkaasi waxa waaye, sida aad ka warhaysaan maalmahan baraha bulshada, gaar ahaan Facebook-ga, waxaa socdo in layska soo qaato dadka magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, islamarkaana la yiraahdo qof hebel a dhintay. Waxaan ka warqabnaa in maalmihii u dambeeyey zaa'id loo hadalhayay in uu geeriyooday Ajakis. Run ahaantii, Ajakis geeridiisa ma ahayn wax jirta oo wax beenaya aheyd. Muuqaalo fara badana laga soo duubay isaga oo ka hadlayo, yacni dadka bubuuniye amba ku soo qoray Facebook-ga waxyaabaha noocaas ah. Waxaad maqashiin oo wax magaradkan camal soo geliyo, haddaana nambarkayga uu dan siyahay bini aadanaan ahay, batteri waa iga dhici karaa. Maxamed soo waca furaha 6-76-76-58. Asxaabteyda kulli waxaan ogeysiinaa horto inaan noolahay aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhidhaminaa. Suubanaha dhintay calayhi salaatu wasalaam aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo, waa markay agisiisa imaado. War adoo ihabaarin adoo oo waxba been sheegin, waa dhimanaa aniga. Laakiin goormaa dhimanaa? Waqtigeyga. Saacad ma laygu daraayo, saacadna ma layga dhimaayo, waana ku faraxsanahay inaan dhinto. Maanta inta nacalad kugu dhacday, inta nacalad kugu dhacday, wallaahi weligaa ma ka soo kabsanaysid. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaalka adduunka, aan ku leeyahay this like ha la saaro, this like ha la. Intaa kadib, maanta waxaa haddana soo baxday in ay geeriyootay fanaanadeena caanka ah maamo Maryan Mursal Ciise. Dad baa waxay barta Facebook ku soo qoreen in ay geeriyootay Maryan Mursal Ciise, oo ay yacni qof marxuumad ah tahay. Laakiin si aan u ogaado arrintaas, maamada waxay ku nooshahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan London ay joogtaa. Waxaan u diray mid ka mid ah dadka aan asxaabtii ehelka dhow nahay ee ku sugan Ingiriiska. Waxaa u diray walaalkay saaxiibkay Xasanova. Xasanova wuxuu muuqaal inooga soo duubay maamo Maryan Mursal oo dhaheyso, aniga waa noolahay, maana dhiban, qof kastana waqtigiisa ayuu ku dhimanayaa, laakiin dadka waxaas jecel inay iska dhaafaan. Muuqaalka uu inooga soo duubay maamada bal waa kan ila daawo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dadka dhahaya maamada way dhimatay, maamada waatana waa nooshahay, iska dhaafa dambiga. Waxaa sheegaysay quraaqaad kale wareegaysay maam, maxaa leedahay ka dhaafdahay? Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan u sheegaya inaan noolahay, aad u fiicnahay. Maalin walba qofkii maalintii u dhiman lahaa mismidigu wax looguma darayo, waa ku raalli ahay maalintay daadee timaado. Laakiin beenta iyo waxaad la wareegaysay joojiya, waa mahadsantihiin. Peace and love. Yeah. Amada noo nooshahay, yani nagay gaarina. Allah nabaay.
waxaan u maleynayaa inaad wada daawateen muuqaalkaas ay soo duubtay maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ay ku leedahay aniga ma dhimanin waa noolahay, laakiin qof walba yacni waqtigiisa aan xitaa minit hal daqiiqa aan loogu dareynin. Sidaa darteed marka maxaa dhibaato ah oo ka imaan karo in qof nool oo aan waqtigiisa aanan xagga Allah ka soo dhammaanin yacni in aad ku tilmaamto inuu yahay qof dhintay? Marka horeeta dhibaatada ugu weyn waxay ku dhaceysaa qofku wuxuu leeyahay famil, sababtoo ah qof famil la-aan ah ma jiro. Marka aad ku soo qorto qof hebel ayaa geeriyooday qofkiiyo nool, misena aan ka warqabin waxa aad ka sheekeynaysaanba waxa aad soo qorayso oo familkiisa soo arkaan, ma qiyaasi kartaa ama dareemi kartaa yacni murugo intee la-eg ayay dareemi karaan familka markii ay arkaan qoraalka adigaa soo qortay? Waxaan la hadlayaa dadka bulshada dhexdooda kaga raadsada waxyaabaha noocaas ah, risqi amba wax yacni aanan wanaagsaneyn in aad ku raadiso nolol maalmeed yar adiga oo qof nool dhahaya wuu dhintay. Xaqiiqdii wax aad iyo aad looga xumaado waayo, waxaadna bahdilaysaa oo aad sharafta ka qaadaysaa dadka yacni isticmaala baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaan ku leeyahay wax fiican ma ahan inaad qof nool geeri ku tilmaamto. Arrintan dhowr jeer ayaa soo naqnaqatay, keliya ma ahan maamo Maryan waxa lagu tilmaamayo inay geeriyood. Waxaa kaloo jiro dad badan oo ayagoo nool sidaasoo kale lasoo qoray, laakiin maalmahan waxaad u malaysaa inay iska naqatay wax iska caadi ah oo yacni iska sheeka qof inuu soo qorayo camal ah. Ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa dadka qoraalada noocaas ah ka qaraabta amba wax ku raadsado, waxaad si qaldan u isticmaalaysaa social media-ha. Laguguma talagelin ka fadhiiso social media sababtoo ah keliya waxaad ka fahantay wixii xun inaad dadku usoo bandhigto. Waxaa fiican in aad waxaaga ku raadsato wax wanaagsan, adigoo wax wanaagsan heli karana wax xun lama raadiyo, sababtoo ah nolosha way kooban tahay, qof walbana waqtigiisa ayuu ku dhimanaya. Qofka waqtigiisa yacni qof gadaal uga dhigi karana ma lahan, qof wax ugu dari karana ma jirto. Isna waxay ku cadaynaysaa in aadan yacni waxba ka bedeli karin qofka waqtiga uu dhimanayo. Barnaamijkan oo aan ugu talagalay in aan kaga hadlo in ay nooshahay maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan oo aysan geeriyoonin inaad ogaataan, oo videogan uu inooga soo duubay walaalkay Xasan Nova. Marka hore waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay brother shaqada wacan ee aad inoo qabatay, sababtoo ah waxaad noo cadeysay oo aad noo muujisay in ay maamada weli nooshahay, oo waxa meesha lagu soo qoraayana ay yihiin wax kuturukuteena amba wax aanan wax ka jirin. Waadna ku mahadsan tahay shaqadaas brother, waxaan ku leeyahay boqolkiiba boqol oo ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka dhaho maamo Maryan, waxaan Allah subxaanahu watacaala kaaga baryaya cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo, dadka jecelna yacni in ay noloshaada soo dedejiyaanna uu Ilaahay kaa qabto. Ma jirto qof wax ka bedeli karta noloshaada amba qof wax kuugu dari karto waqtiga aad dhiman lahayd. Maamo, annagoo dhamma ku wada jecel, Ilaahay caafimaadka kuu zaa'idiyo ayaan ku leeyahay. Intaas kadib waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, fadlan haddii aad maanta janaalkan kusoo biirto waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like, share aad dhahdo, islamarkaana commentiyada aad inoogu reebto waxa alla wixii aad jeclaan lahayd inaan kula wadaagno. Hana ilaawin inaad gambaleel ka dhacsiis si aad ula socoto barnaamijaadka barnaamijkan xigo. Tan iyo taa barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono waa walaalkiina idin leh. Sidaas iyo nabadgelyo.